magaalada muqdisho gaar ahaan xarunta degmada shibis ee gobolka banaadir ayaa lagu qabtay munaasabad ujeedkeedu uu ahaa isdhexgalka bulshada iyo doorka nabadda caasimadda ee fanaaniinta soomaaliyeed fanaaniinta cabdihoolan cabdiwahaab booska iqra yarey kooxda xidigaha islii iyo qaar ka mid a fanaaniinta muqdisho ayaa ka qaybgalay bandhiggii xalay qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka madaxda gobolka banaadir iyo dad u badnaa dhallinyaro hable iyo wiilal ka kooban ayaa sidoo kale barnaamijkii xalay joogay xafladda oo doorka ugu badan ay qaateen fanaaniinta gudaha iyo kuwa qurbaha ka yimid ayaa badi lagu soo bandhigay heeso wadani ah oo dhallinyaradii xafladda ka qayb gashay lagu goobaabinayay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka banaadir cabdulaahi xaaji ireg oo bogaadiyey fanaaniintii xafladda ka qayb gashay ayaa dhalinta magaalada muqdisho u ballan qaaday inay heli doonaan nabad iyo barwaaqo waxaase uu dhalinta u diray baaq ku aadan in gobolka banaadir ay la shaqeeyaan waxaa laydinka rabaa inaad dowlad wanaagga iyo nabadda taageertaan waxaad heli doontaan wax badan oo dadka idinla mid a ay helaan waa ujeeddaan hadda dad aan horey idinkugu imaan jirin maanta inay idiin imaanayaan berina waxaa imaan doono nooc kale oodan weligiin filayn inay yimaadaan magaaladan mar walba ay nabad noqoto waxaa heli doontaa inaa heshaan wax badan oo aa xaq u laheedeen inaa heshaan oo dhinac walba taaban doonto horumar barwaaqo iyo nabadna la gaari doono aad iyo aad aa u nasiib badan tihiin reshibis waxaa noqoteen degmadii ugu horreysay mana noqon doonto markii ugu dambaysay oo fanaaniinta idiin yimaadaan in fanaaniinta gudaha iyo kuwa qurbaha ka yimid bandhig faneed ay ku qabtaan caasimadda iyadoo aan bulshada laga qaadin wax lacag ah horay uma aysan dhici jirin waxaana madaxda gobolka banaadir ay qorsheynayaan in fanaaniintu ay wacyigelintooda geeyaan dhammaan degmooyinka caasimadda sida ay leedahay guddoomiyaha degmada shibis marwo safiye sheekh cali jimcaale oo xafladii xalay degmadeeda lagu bilaabay annaga ugu horeyna waxaan ugu xigi doonto degmada kaaraan kadib way sii soconayaan hadduu ujeedada marka waa isdhexgalka bulshada dhallinyarada degmada waxaan dhihi lahaa degmada degmadiina waaye kusoo xirta annaga waxaan u joogna waa dhallinyarada dhallinyarada maanta hadday u istaagaan waddankooda tumoro way ku raaxaysanayaan insha allah bandhig faneedka nabad iyo nolol ayaa ka mid ah dadaalada dowladda soomaaliya ay ku doonayso in bulshada iyo dowladdu ay wada shaqayn u dhex marto
labadii sano ee ugu dambeeyay magaalada Muqdisho waxaa dib ugu soo laabanay dadkii hore uga barakacay fanaaniinta Soomaaliyeed ayaana kamid ah dadka caasimada dib ugu soo laabtay iyadoo qaar koodna ay sheegeen inaysan dib ugu laaban doonin qurbaha mar hadii muqaalkii hore ee caasimadu isbedelay Abbas Hussein Muuse Sab TV Muqdisho